Masuk kembali lagi na. Insyaallah hati leher tu. Halai, hewan kiri hari asal tu, hari tu juga aku sekarang ni. Sekarang kiri, kiri kiri siang aku sekarang ni. Ia siapa lupa nak kalau sekarang midwin, ia midyear, midyear. Ia dulu kisah tu, ia serira hiala, ia dah hati tak kau beres. Ia kali ni dah lulus film ni. Wahai hasil ni dulu agak terhari, tu aku sekarang ni. Aw, wahai aku sekarang tu nasha lah di luar tu. Asyik kena lewat. Asyik kena lewat. Aw, wahai aku sekarang tu nam. Kebah wahai hasil talak tu. Ia sekarang hendak singkatkan kekuli ini. Beri aku sekarang tu nasha lah di luar tu. Wahyo senyum ni hari kuar sekarang. Kerana dah hira hospital sekarang sekarang di salur sekarang wahai itu. Ia dah hira. And war hospital task train task kenten nistal nak kerjakan apa kan? And asal kena awal and salah kesan. استالات خو وحیلیه اینه استال کسته ولار کسان رسمی آش استالات خو اینطور بدن وحی کردن تای قیبه ها و استالات خو کوی وحی کردن دن تا به حد این طولی استال کی شغل و قبلا یو استالات رخات کار کرده است مرکز سپر فردی گیو استالات عالم کیو نب سومالی هان اما آفریقاین استالات ها لگش قیب این توی کردویی Ina kalau ina kau macam lo, istalo, ama kayak dan ogara, lugu dahui ni, tak kau buat mahamun kala, iya tak kau buat kira le dasai, situ guna udah mister ni, and kuasa kerana kegar bekan orang yang, kadai ina kau kalah kaisan, mahyala emergency department kau, kau boleh ye, wakai bi degi, wakar ke degi ala dah, mili kaluar, wahanu lugu, iya tak kisah lugu dahanu seni lugu dahui. Search keluar, wah, kira degi itu tak. Kalim Allah semena yo, yo. Entah kisah kalim, entah hanu kisah kalim, nampak tak? Dahulu entah siapa entah kalim. Cancer, wah, keluar degi ya, amala cipin ya, amala ushakin ya. Daman, tadi, hanu budi, sibu dah hanu seni. Entah dahulu itu apa nama kah? Kaya tak kesan, kardiologi, wah, kaya lelada kaya terwadnah. Istilah tadi ni terbalik malah. Melu hananaya, melu halau atau bukan tu. Oh, lalu dia demang kalau kita law bahana, halau kalau dah dah kah, ia dah khatir ti uga kahit, itu kalau dah hamuk kalau kah. Tapi ni alam kekar balak dia. Wajib tu kau berada intensive care unit ICU, alat segala ya intensive care unit ICU ini sekarang ke alam. ICU gasi bukan ke ia sekarang lagi dah hamuk law mukalah ini kerana ia kerja kerabu dah law mukalah. Mar hours kami dah wakaf loh beliye, inilah juga bukan khas. Tasha lagi ada intensive care unit. Warna mel ada standroa, wakaf loh bahaya bukan kau, bahaya lagi hari. Istarat, ICU dalam awak istarat, emergency ada di sini. Ada wakaf kawan kah. Wah, cipta mereka tu kauin, ICU kau bahaya, pediatric tak kira, sama tak kah. Arut kau bahaya, neonatal waktu tak ada dah saya. معلوم هات شري آخر بري صدق بري شن five days أتكين هات شري وهو بهين لو أحلى رغني ناتو intensive care unit كذي first call intensive care unit بجيت هيدنا أو قار أو أتذكر أو نحن كلا وهو داويني neurology أتذكر حنون كا نرفعها قبل oncology بيو وقار وعبن أو لو ترى كلا أتذكر cancer نحن cancer كل أكل oncology لو داويني یکی تو دومی سال نگران است قیبی هی دوم که اون ریده یا حمل کی دوم کرایی دوم ریده کرایی این تمرین رو دارویی ای آموزشی مامان دل آموزش او کو آموزش وار کو بریم این تاسه تبادل لرده و حیا او بدن ارزش دیمان
markaan sawirkan saad ka arkaysaan waa tusaale yar oo isbitaaldan oo lagu soo koobay shaqadu qabanayay. Halkaa arko qaybtaasi waa surgicalkii ama qaybta qalinka lagu sameynayay surgery-ga, qaybta waa qaybtii shaybaarka ama lab analysis lagu sameynayay, qaybta waa qaybtii iskaanka iyo waxaa dhadaa dadka imaging bay yidhahdaa, inta badan la yidhahdaa, qaybta waa qaybtii bukaan jiifka, qaybta waa qaybtii follow-up dadka markii la daaweeyay isbitaalka baxaan ugu arki lahaa, qaybta waa qaybtii raajada x-ray. Waxaa sawir wuxuu noo sheegayaa dhammaan isbitaalka inuu waxyahay uu ka kooban yahay. Hospital staff positions-ka ay kala leeyihiin dadka dhakhaatiirta, inta badan physicians-kan dhakhaatiirta waxay noqdaan ER doctors, emergency doctors oo medical-kii noqonaya xanuunadii daaweynaya, ama waxay noqonayaan dadka qalliinka sameynaya. Dhakhaatiirta qalliinka sameysa waxaa loo yaqaan surgeon oo qalliinada sameynaya markaan. Nursing-kii la waa loo qaybinayaa dad certified ah oo auxiliary qaatay ama wax kooban qaatay ama training qaatay, iyo dad dibigi qaatay oo baarada registered nurse labaasay kula baxayaan. Qaybaha technology-da dadka ku shaqeeya sida radiology-ga iyo ultrasound computer-kii uurka jirka lagu eegayay iyo raashadii iyo waxyaalaha kale loo isticmaalo qalabka qalliinka ee u baahan technical u baahan waxaa yaqaana technicians baarada. Qaybaha waxaa jira dadka jimisiga ama jimisiga furfurashada jirka loogu shaqeynayo therapist oranayaan physiotherapist ama radiation therapist, qaybahaas la isticmaalaa. Marka inagu soomaali ahaan waxaan isticmaalnaa physiotherapist-kaas waan helinaa, isbitaalka waa laga furaa weyda qaybaha uu leeyihiin, laakiin radiotherapist-ka ma lihin. Radiotherapist-kaas waxay gaar u tahay dadka kansarka qaba, in shucaac marka lagu furayo kale ama daawooyinka la siinayo inaa qofka gaar u noqdo. Medical assistant baa jirta oo dhakhaatiirta caawiya oo la shaqeeya, pharmacist qofkii pharmacy jooga, medical technologist iyo medical laboratory inuu waasamay waxayna jir ku shaqeeyaan shaybaarkii iyo waxbaaritaankii, intaasay ku shaqeynayaan markaa. Dentitionkii dietitionkii iyo noqonaya soomaali ahaan ugu marayin qaybahan oo isbitaalkeenu dad cuntada tala ka bixiya iyo talooyinka bixiya ma jiraan. Sidii qofku tala ugu bixin lahaa cuntooyinka u cuni lahaa, intaasoo dhan buu qofkaas ka shaqeynaya dietitionkaas. Isbitaalka inta badan team baa loo shaqeeyaa, hospital care team including many different practitioners. Dadku waxaa jirta xirfado gaar ah oo had iyo jeer team ahaan wada shaqeeya. Waxaa ka mid ah attending physicians-ka, waxaa ka mid ah haddii isbitaalku leeyahay barnaamij tababar u bixiyo oo arday lagu tababaro oo ardayda aqoontooda lagu kordhinayo resident-ka la qaato kale, haddii isbitaalku awood u leeyahay inuu qaato shaqaale ama dhakhaatiir soo qalin jabiyey oo programkiisii wada shaqo maanaa shaqo qaran bay nula jirnay ama sii wadaya lagu qiimeynayo ardayda markay qalin jabiyaan ee jaamacada dhameeyaan, mustaqbalka ma noqon karayaan dad wax qaban kara ama maxaa loo kordhin karayaa. Taas waxaa la dhahdaa internis barada oo internship program ku jira, laakiin internship-ka waxaa ka sarreeya qolada resident-ka ka sarreeya. Isbitaalku way leeyihiin, Soomaalida hadda way leedahay oo internship-ka way qaabilaan, resident-kana waa la abuuraa. Medical student bayan meesha jooga oo ka mid noqonaya dadkii practitioners waxaa la dhahdaa dad xirfadeeda lagu kordhinayo meeshii oo wax lagu barayo, shaqaaleyna ka mid a mishaad qaadanaya, laakiin magacay wataanba ah inay aqoon ka kororsanayan meeshii gacantaa weli lagu hayaa. Taasaa la yiraa house staff noo lodon karaa. Specialistic waa dadkii shaqaali kale xirfadaha gaarka lahaa. Okay, registered nurses iyo licensed practical nurses dad licensed la rabay lagu siiyo iyo dad nursing oo gaar lagu tababaray intaba markaa way leeyihiin. Waaxyaha ugu muhiimsan isbitaalka qaybta waxaa la dhahdaa bukaan socodka outpatient department OPD. OPD micnaheedu waxa weeye outpatient department waana qaybta bukaanada lagu qaabilo iyagoo aan la jiifin, laakiin la geynayo maxaa la dhahdaa meel gaara loogu shaqeynayo, la eegayo xanuunkooda, lagu ogaanayo, lagu sheybaarayo, wax kasta muhiim baa loo qabanaya, kadib guriga loo dirayaa. Waa loo yaqaan marka OPD waa designed to be the first contract point between the patient and hospital. Waa barta uu kasoo galay bukaanku isbitaalka. Haddii uu bukaan chief noqdona gudaha laga gelinayo oo gudaha loo dirayo, hadduu bukaan socdona dib loo dirayo. Marka qaybtaas loo yaqaana bukaan chiefka waa bukaan socodka loo yaqaana, treatmentkiisa iyo daaweynkiisana waxa la yaqaan bukaankaas. Marka qaybtaas loo yaqaana bukaan socod.
inpatient department ba jirtan idu waa qaybtan oo bukaanka in la jiifiyo oo bukaankiisa taaka loo ogolaado sababa jira xanuunka haya iyo garanaysaa adeeg loo qabanayo qofka si loo jiifiyo markaa taasaa marka lao inpatient department waa patient is a patient who is inpatient is a patient who is staying in the hospital muddu joogaya role of nurse and administrationist ne dhakhaatiir ta gaar loo hadal doona insha Allah nursing ka istaagna shaqeynaya role ka play nurse role ku inta loo maqanayo ko recording medical history and symptoms ilaa bukaanada la socdaan oo record gareeyaan warbixintooda caafimaad iyo calaamadaha la yimaadeen iyo xanuunka uu soo yahay file gareeyay bukaan walba file ku leeyahay in fel ha documentka iyo macluumaadka lagu koobo ayaa gacanta ku hayaan shaqaalaha nursing-ka markaa. This is the first nursing role ka leeyihiin waa tan ugu muhiimsan in macluumaad bukaanka. Inay la shaqeeyaan bukaanka loo create with a team to plan for the patient care. Inay u shaqeeyaan team iyo groups ay u shaqeeyaan si patient care uga qayb qaataan. Si ay u xoojiyaan caafimaadka oo aan u kaafi caafimaado on the well-being of patients in bukaanka halkii loogu talagalay caafimaadkiisa soo gaaro ay shaqadu tahay inay mar walba monitor gareeyaan ay ka war hayaan ay ku noqdaan ay la socdaan xaaladda caafimaad mar walba si isku bedeliso in monitor gareeyaan inuu waa shaqadu waliba ay mar kasta recording ba lagu baahan inay record gareeyaan calaamadaha ay kala kulmeen bukaanka inay daawada bixiyaan administrative medication and treatments daawooyinkii bixiyaan daawooyinkii siiyaan oo daawo kasta bukaanka xilliga loogu talagalay la siiyo bukaankii saxda la siiyo dowskii iyo xadiga lagu talagalay saxda ay siiyaan inaan mar walba ay la socdaan bukaanka xilliyada dawada la siinayo iyo qaabka uu bixinayaan iyaga shaqadu atay waa roolka ay ku leeyihiin shaqada operate medical equipment inay mar walba gacanta ku hayaan oo ay ka war hayaan qalabka equipmentka uu isbitaalku leeyahay iyo halka laga helayo sida loogu shaqeynayo iyo haddii loo baahdo isla waqtigaaba way shaygii loo baahdo inay keeni karaan way ogyihiin medical equipmentka ama qalabka meel kasta yaala perform diagnostic test ee mararka qaar ay sameyn karaan diagnostic testiga lagu sameynayo bukaanka si xanuunkiisa lagu ogaado inay wax fari karaan bukaanka managementka ama sida bukaanka loo daaweynayo daaweynteeda inay wax ka baraan xanuunka inay wax ku baraan inay bukaanka loo sheekaysan karaan lagu sheegayaa saas iyo saas loo baahan yahay sameyso si caafimaad loo hesho anaguna dadaalaynaa dadaalkayga qabanayna bukaanka inuu waxbaro xanuunkiisa wixii dhibaya mar walba la socdo marka aad ula shakiso si communicationka bukaanka iyo u dhexeeya nursing-ka iyo kale kalega referral support and advice to the patients waa kan in la taageero la caawiyo wax kasta u baahdo haddii xitaa noqoto arrimaha noloshiisa gaarka ah in la caawiyo patient-kii talo bixin loo geysto waxaa qaybta u dheer inay maamul ay leeyihiin leadership and management role the nurse manager is istaalatka waxa mar walba shaqada gacanta ku haya waa shaqaalaha nurse ee la xatir shaqaalaha maamulka uu gaar ka weeyeen meelaha loo dhigo waxyaalaha ay maamulka karayaan waxa kamida ko in loo dhigo waardo shaqaalkooda madax loo dhigo ee waardka maamulka ku hayn karo in aan waxyaha qaar ku ay ku kan financial in wax kan kontrol karaan and leadership ay leeyihiin ina hoggaamin ay leeyihiin shaqaalaha nurse-ka efficient evaluation value ay mar walba sameysan karaan staffs-ka ay la shaqeeyaan inay motivate gareeyaan oo ay motivation ku sameeyaan shaqaalaha kale ay wada shaqeynayaan inay muujin karaan professional excellence xirfadda ay leeyihiin caafimaad in operations ka qayb qaataan and finance iyo budgeting-ka lacag soo saarka isbitaalka iyo lacagaha xisaabtiisa inay ka qayb qaataan strategic goal inay sameyn karaan inay task oriented yihiin oo shaqada ay yihiin shaqadu mar walba qabanaya waxyaalahaas oo waxyaalaha u dheer ay qabanayaan shaqaala nursing kooda sawirkaasi waxa la qeysaan shaqaala nursing oo coaching sameeya monitoring coaching training buu sameynaya wuxuu sameynayaa qofka shaqaalaha garab jooga wuxuu ku tarangelinayaa sidau bukaanka waxa ku qaban leh
responsibilities of nurses and managers inta badan waxay leeyihiin wada kala gaar ama mas-uuliyado kale oo la socda shaqooyinka ay qabanayaan managers iyo nurses inay maamulaan shaqaalaha hortooda ay noqdaan madaxa shaqaalaha inay maamuli karaan sourceski human resourceski uu isbitaalka haystay iyo customer focusing inay sameeyaan inay soo jiidasho ay leeyihiin oo soo jiidan karaan soo dhoobin karaan macaamiishii bukaanadii dadka isbitaalka mala ku xidhaan managing finances shaqaalihii lacagii maamuli karaan inay standard of care-ka wax ka bedeli karaan qaabka daaweynta isbitaalka inay ka bedelaan inay yagnaftigu awood u leeyihiin inay wax ka bedeli karaan alignment units interest sometimes inay sameyn karaan qaybo waxay kale oo cusub ka soo beeri karaan ay ururo abuuri karaan mas-uuliyada helayaan for this image encourage professional development staff xataa inay train dhexdooda sameyn karaan oo shaqaalaha kale tababari karaan qaybtan waa financial responsibility waxay qabtaan oo ay tahay inay qabtaan staffing cost costkii inay mar walba ka warhayaan shaqaalaha mushaarku waxay qaadanayaan operating cost inay ka warhesho qalliinada iyo xaalaha ku baxaya physical plant cost iyo si guud marka looga istaago waxa ku baxay equipmentka supply-ga waxaan soo dhawaa rabaa inay gacanta ku hayaan waxyaha kale ay qaban karaan waxaa ka mid ah providing and receiving report inay report bixiyaan in report ay qaataan iyo report naga bixinay report naga qaadanay labada nooc inta badan oo ay qaataan baa ugu muhiimsan reports ay qaadanayaan waxa ka mid ah adeyn of the shift shaqada marka shiftiga soo dhameystay qofka iyo iyagu shaqada shiftiga soo galay inta badan waa loo yaqaan markaa report baa la kala qaataa reportka qofka shaqada soo galay report ku qaadanaya qofka shaqada ka baxayna handover uu sameynayaa handover ayuu sameynayaa inuu shaqadii uu hayay iyo bukaanadii macluumaadkoodii xogtoodii daaweyntii shaqadii dhimay wixii u haray wixii inuu ku wareejiyo qofka shaqada kale wareegay midna xalina shaqada loo wareegayaa midna shaqada markaa wareejinaya markaa sometimes waxa la isku wareejinaya critical components of the nursing care meelaha aadka loogu baahan looga taxadaro bukaanada aadka u liita ee laga waxaynayo iyo bukaanada u baahan in haday jira dul taagnada taasaa ka mid ah this report inta badan waxyaalaha wax ka mid a bukaanada la isku wareejinay co-patient name-ka dhakhtarkii u shaqeeyay oo dhakhtarkii magaciisa la qoro oo si bukaanka haddii wax kusoo qornaan loola xidhiido oo bukaanka dhakhtarkii u shaqeeyay nurskii u shaqeeyay magaciisa the date of admission waqtiga bukaanka loo keenay xanuunkiisa noocu waxaa diagnoskiisa unresolved issue waxyaalaha aan weli loo qaban ee ilaa hadda taagan waxaa loo yaqaana uncompleted tasks waxaa laga yaabaa bukaanka xilliga shaqada ay kaa dhamaatay inaad shaqa aad rabti inaad u qabato lakiin timeku kaa dhacay waxaad ku wareejinaysaa oo reportkaaga ay ka mid tahay bukaanka noocaa noocaas qolka noocaa jifa bedka jifa inuu bahay shaqada noocaas in loo qabto priority of care inaad wareejiso bukaanadan adeegyadooda haysa si u kala muhiimsanaayeen bukaanada kuwii emergency-gaha iyo kuwii xaaladooda aad u liidatay inaad wareejiso significant data and information about the patient status xataa bukaanada waa kala ogaadaa ka liita si loo caawiyo iyo kama garanaysaa yaani xaaladiisu ay tahay markaa waxaa kaloo qofku ku wareejinaysa abnormal diagnosis sheybaaradii saaka la diray iyo macluumaadka bukaanka qaarkoodba waxay u baahan yihiin in shaqaalaha la wargeliyo bukaan hebel xanuun la kala qaadi karo ayuu xanuun laga qoran oo la qorayo waxaa ka mid a progress note admission form transfer form another level of care service ama adeegyada gaara jirta waraaqa lagu qoro refer form discharge waraaqahaasi dhammaantood waxa sheegayaan oo waraaqaha la isticmaalo ee loo isticmaalo isbitaalkaasi macluumaadka isku gudbiyo kulli waa sheegi doonaa insha allah si loo isticmaalo waa sheegi doonaa reportingka performing procedures necessary to the safety of patient waxyaalaha la qabanayo si bukaanada wax loogu qabto kamid a laga rabo shaqaalaha nurska inay qabtaan istoolka intay joogaan co bukaankii keerkiisa la wado ereydan waxa weeyaan admission bukaan la jiifayo admission waa chief waxyaalaha laga rabo ee mas-uuliyadooda ay tahay inay qabtaan ee ka shaqeynayaan shaqaalaha nurska xubin co
ওখানে চেকিং করুন অ্যাডমিশন ইনিশিয়াল পেশেন্ট কন্টাক্ট মুভি কালো কোনে অ্যাডমিশন ওখানে চেকিং লাভা ট্রান্সফার হাতে বুখান কল লাগে ওরে চিনি মেডিকেল ওরে চিনি আদে ওয়ার্ড লাগে ওরে চিনি ওয়ার্ড লাভা দ ওরে চিনি আদে হাসপাতাল লাগে ওরে চিনি মেডিকেল ওরে চিনি দিস ইজ ওয়া ট্রান্সফার নেশালা দা কথা ওয়া দ মুভমেন্ট অফ দ পেশেন্ট ওয়ান এরিয়া টু আনাদার এরিয়া জায়গা কারণে ডিসচার্জ বুখান তো বাহাই ইস্তার কা বাহাই ও ডোমেস্টিক ডায়াবেটিসি ইলা admission transfer discharge sada hasos da hawmiyse ela habay qatan shaqa nurse kon kan ina bukan chiefian ina bukan ay kibedran mera berkel giya ina bukan bahayna waqatan kan inta bad report walu dara report ko walu daraya jega har report ke qatan ay ay tudiyan report ay tudiyan inta soo to hawmiyse on han ka no shaqala nurse ro ke kulayhi insha Allah dira dalo ashakan ashakan buu xigaan ku wax ku kulmi doona insha Allah in ka sheekeyno dhaqaatiirta iyo dadka leeyihiin dad wax su'aalaha ka qabto weydiin kartaan tan inta ajir dan ku kulmi doona insha Allah dira dalo Allah isu amin okay qof su'aal qabo ma'alaykum soo weydiin kara قف سؤال غوا ميا جست قعنت سويتها تقف سؤال غوا اوكي قف سويتها انا يمال اي هاي كريان هاي هاي كريان هاي مثلا قف مرهو يا سو خباي بحبي اما سنت ترى سو غري اوكي ارام مغن هدو جيرو قف كلا او سؤال قوة قوة سؤال قوة دو جيرو اوكي هاي بي دي اف هان او صدريري وايلين صدري هاي بي دي اف هان مالك هادين سؤال لقبين ان شاء الله عاد بوما سنتين عاو حوا قلط هرا دعي وما تقعنا ان شاء الله وقت بدما نقلو مي ان شاء الله ذكرها لقل الناتاس ان شاء الله سيد هبيك السو هبيك الولين ان شاء الله وما حسنتين هدي اوكي يا حلهيه الناس مع ما عن انوت ايوه هذه كرتا وهذه كرتا النازر النازر ايرفون هل اسم بكو هل اسم امال نعودك او جوجو يا لو ما قويه codkaaga lama maqlay hadaa ma sayd ku soo qor karto ku soo qor sababtoo ah codka aad buu go'ay waxa laga yaa earphone inuu ka hadlayseen okay ma soo hadlayseed waxa ka bixi karta okay qof kale soo taagay ma jirta qaybta sms ka اوكي طيب سامان طيب بكافر يا سوق لكن قعدت على سوق تاعك تمرك تبتدي انا سؤال وقف يزيد طيب هيو كافر يا عاد هي ما سن دكتور هذيك ما سن مركي او كورسس كذا ما ما هلك كنا هذا دبلوموين او شهادوين او سيرتيفيكيت نيورت كان هذا سيرتيفيكيت ترينينغ هذيك تاع ان شاء الله مركو دبابا هنسا ان شاء الله كورس ما قبل ادعم له شعني يا دكتور وكعصب عاون سو قلي عاو هو رسمي يعني كورس يارت و وحن تايم كي سي وما تقرح دو سو شيغي وما داخل لو قادنيا و 14 دايز و عادتان ان شاء الله عدد 12 بي ام سو قاطه ان شاء الله ما سنت دكتور اي انا بدل يا اخي قف كل سؤال قوم جرا ما هي بك اللي قالت هاي قف كل هذا مجيده ad baa umaasin tiina ma tiin insha Allah wa dhameynna kulanka insha Allah wa ino habeen aamaan habeen kulan ku xiga insha Allah aniga su'aal qabo liban farta soo taagda barash saqaf farta soo taagta ma baran miya gacan tar soo taagta marka su'aal qabtaan muhsin okay muhsin ayo kaafray muhsin waxaad la kartaa
دكتوركو waxa weydiinaya دكتوركو waxa weydiinaya ee course-ga muxuu ku saabsan yahay oo aan qaadanayo taas waxaan hore u soo sheen WhatsApp-ka adkaaga inta ugu dambeysa ugu go'ay markii waxaan WhatsApp-ka ku soo sheen telefoonka telefoon hal isma marti ku hadlay saacadka inta hore kii la maqlay course-ga wuxuu ku saabsan yahay oo qoran ee WhatsApp-ka ku soo dirnay insha Allah taas WhatsApp-ka ku helaysaa ma taqaanaa warqadii ay taala marka wuxuu ku saabsan hospital task training waa tababar staff iyo awlahaas ku saabsan waaye insha Allah in waqti baa laga dhamaanayaa insha Allah iyo qof kale su'aal qaba okay ma sanid tijaa sanid liwaan waa hadli kartaa ay su'aal hadda qabtiin horto waa maasantiin dhamaan waxaan salaamayaa dhaqaatiirta sharafta leh runtii barnaamijka aad ku qiimaha badan waxaan rabaa inaan weydiiyo dhaqtarka horta ma lay maqlay waxaa su'aal qabtaa waa lagu maqlay cadaan si fiican loo maqlay waa weydiin kartaa su'aal qabtiin waxaan weydiin lahay koorsigan maadaama uu yahay koors ka hadlaya isbitaalada oo kale in runtii lagu daro markii cashirka la dhameeyo oo kale in lagu daro sida MCQ oo kale ee ardayda ay ugu gartaan wixii ay barteen oo kale taas way fiicnaalay soomaa tore super tarka codka oo fura oo ku maqlay inaad tahay ana in MCQ waxyaabo oo ardayda entertainment u noqoto oo kale in lagu daro cashirka markuu dhamaado oo kale laba daqiiqo ilaa saddex daqiiqo oo kale si ardayda maskaxdooda kale refreshment u qaataan in wax fiican loogu faa'iido barnaamijka ama programkan runtii qiimaha badan sax weye Dr. Abdulqaadir haduu maqlaya suugaana mar mar ku maqlaya waa runtii waa fikrad u fiican insha Allah hadii la helo waan isku dayna inaan taan ku darno waa soo dhaweyna fikirkaas aad buu maasanta ay toro maasanta Okay, qof kale. Okay, waqti ma jiray. Insha Allah waan ka baxaynaa.